الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان آدي آد إذن كسو السلام يا مقالة دولة مريب عاصمة دولة قبلتك قلمدوب وعن قلبتك إمتسين نبضة. وحان مركور أمهد علينا يا إنتي إسود ويسي. وحان ربع ونقبت شركة جرائد سيدا عن كور هينو مددي لصور عفي وحاسو عدي بروسيس آدي آد أدر oo lagu dhisay dawladda goboleedka Galmudug dib loogu soo sameeyay baarlamaankeeda iyo hay'adaha kala duwan. Prosesskaas wuxuu qaatay wax ku dhow 7 bilood. Waxaan ka wada warhaynaa in prosesskii muddi dheereed socday uu soo ka soo baxay baarlamaan. Dabcan waxa faraha ku hayay gudi farsamo oo aan markii hore oo koowaad la sameeyay cabasho ka muujinay. مر والبناء الشيء إن إنا أهيان جودي فرسمو أو عن رنتي لحد هذا هين سكسة هاتي وحد كورها إنسان إن آدي آد هل دي بعنا دي كوا صوب حي كوا صوب الحين بلو جودي باتي كراستا وذا ياش لقين كوا ذا قيلني ياد مغليسين دت كي ورن أو ذا دواقة ياد مغليسين رنتي أرنت هاسي أنا جو أوك دباتة ده إيجيسين جودي جو إنت هاي لاك تهاي يعني هدنا وحنا جو أنسنا دنت قل مدو أنا جو فيرنا هنا إن aan soo dhaweyno baarlamaanka xildhibaanada cusub ee la xulana aan ku kalsoonaano waxa intaas markii ka dambeeyay baarlamaankii waa la dhaariyay Ilaahay maadis maanta galmudug waxay leedahay baarlamaankeedii labaad waana ku faraxsanahay waana soo dhaweyneyna waxa shaqadiisi koowaad dabcan qabsaday ninkii ugu weynaa guud ayaa gudoon u noqday shaqada koowaad ee u taalay baarlamaanku waxay ahayd inay doortaan gudi iska saaraan ka shaqeeya doorashada gudoomiyaha baarlamaanka gudigii ayaa la saaray gudigii oo shaqooyinkiisa wata ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan rabnaa inaan uga jeedino cabashada aan qabnaa inay tahay in gudigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii la soo dhaafay uu maanta dhex fadhiyay gudigii loo saaray doorashada gudoonka baarlamaanka ayagoo maareeyay faraha kula jira siina wada hawlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen gudiga farsamada waxaan rabnaa in anagu aan ku kalsoonahay baarlamaanka u sheegno in gudiga baarlamaanku uu saaray arrimaha doorashada loo madax baneeyo shaqadiisa waxaan ka codsanaynaa gudigaas iyo gudoonka baarlamaanka ku meel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha ka socda gudiga farsamada wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay gudoonka baarlamaanka ku meel gaarka iyo gudiga loo saaray doorashada gudoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisada aan kor ku sheegay in ay arintaas bannaanka laga dhigo baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo baarlamaanka galmudug waa ku kalsoonahay siduu ku yimid ayagu mas-uul kama ahan ciddii mas-uulka ka ahayd waa gudiga farsamada haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay danahooda kale inay raacdaan hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka oo soo dirsatay shaqadoodii ha ku laabtaan fasaxoodii waa dhammaaday aad iyo aad baad u mahadsantihiin.